ayadoo kaliya xilligan ka harsantay muddo kooban xilligii loogu talagalay nololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliland oo ka qarsoma gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa xilligan soconaya u diyaar garowga xisbiyadu mid kasta dhankiisa uu ku xamaamguranayo ka qaybgalka doorashadaasi. Xisbiga Cadaaladda iyo Dareenka Cid oo ka mid ah saddexda xisbi ee xilligan ku hirdamaya doorashada madaxtinimada ayaa saaka xafiisyada ugu badnaa kayba fulay gudaha magaalada Hargeysa kuwaas oo qayb ka qaadan doona ololaha xisbigu galayo. Gudoomiyaha xisbiga Cid aana xilligan musharax ka qaybgalaya doorashada madaxtinimada Injineer Faysal Cali Waraa way weliniya saraakiil kale oo xisbigan ku abdirsada iyo taageerayaal tiro badan ayaa si wada jir uga qayb galay xafiisyada tirada badan ee xisbigu saakayba fulay. Degmooyinka Axmed Daga, Maxamuud Haybe, Gacanlibaax iyo 26-ka Juun ayaa qayb ka ah degmooyinka saaka gudoomiyuhu socdaalka ku maray isla markaana soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay shacbiga deegaanadaasi Kasakow. Dhanka kale xadhigga kaga jaray xafiisyadaasi waxaanu boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga oo cidoo sita calanka gaarka u xisbigan kula hadlay afaafka hore xafiisyada uu saaka xadhigga ka jaray isagoona ku boorinay inay taageeraan xisbiga oo cid isla markaana codkooda siiyaan. Wadooyinkeena waa agsa walaalayaal, walaa wixii dowladda dhaban jirtoona waa bayla, waa bayla, waa bayla, waa bayla. Walaa waxaan doonaynaa inaanu magaalo waa wada keena qofka soo reer Soomaali waa haybta ka baabino, qofka reerka soo reer Soomaali walaa waxaan ka dhignaa inuu u sameeyo sharciga walaalayaal, inaan qabyaalo tirtirnaan doona insha allahu tacaala, walaa inaan gaajada tirtirna gaajada. oo farsamo banaan doona karash barogaraam u samayn doona insha allahu tacaala. Walaa waxaan doonaynaa waddanka, waxaan doonaynaa inaan waddanka la geliyo maalgeliyayaasha adduunka soo jiidanaan doonaa. Walaa waxaan doonaynaa maalgeliyaa soo jiidano oo waddankeena waa shirkada keenno oo walaa shaqooyin shirkadaas abuuraan baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan sicil bararka la dagaalanno. Sicil bararka ma rabtaan? Walaa ma rabtaan? Ma rabtaan? Walaa reer reer ma wataan? baasaboor heshaan maanta baasaboor ma haysataan, ma haysataan PhD meel ku qaadataan, tacliinteenu mid tayale maaha, waxaasoo waa tayeenna insha allahu tacaala. Dhankooda waxay iguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah shacbigii soo dhaweynayay gudoomiyaha iyo kuwa xafiisyada loo furay oo ay welinayaan saraakiil xisbigan ku abtirsada oo dhammaantood ka markhaati kacay doorka xisbiga oo cid ka qaadan karo horumarka dalkan la rabo inuu gaadho. Aqoon-yahanada beesha gobolyada ka soo jeeda magaca ha la baabiyo, qabyaalada ha la baabiyo. Waxaan leenahay maanta xisbigan oo cid waa xisbigii maanta baabin lahaa reer raysiga qabyaalada. Ayaamaha yar aynu codka aynu siin doono aynooga hadhay Injineer Faysal Cali Waraabe, walaalayaal waxaad ku mahadsan tihiin dhammaan soo dhaweynta aad samayseen. Waxa hakulayna waa ka shaqaynaynaa. Anigu waxaan ahaa nin ka shaqeeya xuquuqal insaanka muddo 10 sano, waan wax walba waan ka dooday. Tiibaan maanta Faysal Cali Waraabe la garab taagan. Hadalka badimaya gudoomiye waan ahay, dadkayga waan u naxariisanaynaa. Xisbiga Cid oo ka mid ah saddexda xisbi ee xilligan doorashada ku hirdami doona Soomaaliland marka la gaadho 13-ka bisha Noofeembar ee dabayaaqada isla sanadkan oo ah xilliga doorashada madaxtinimo loo qoondeeyay inay qarsoonto ayaa waqtigan si weyn looga dareemayaa dardar hor leh oo isagu diyaarinaya ka qaybgalka doorashadaasi. Faysal Maxamed, Aadan Faysal Fiifa, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.